كرهن مقالات لسانات أي ساكن سوسو بحب النام بحاي كحوشينيان قدية ده يجوني ستاك سومالي لان كنا تاجر يمدودي برلمان كيوكي وحنا كسر قيم جلي حفلة داس وسير كريمة جودة سومالي لان محمد كاين قدومي قبل كسول عبد كريم هذا الحاج ماير قبل كسول عبد الرحيم علي إسماعيل يبلش هذا قيمه ذكر دون وحنا هذا اللي دودي كم ذا لحظة كيبا عالم سوماليات أول قاتو إنك لحظة كيوجوه ريني سوماليا شن ميلاد بيوك على جوجانيت maalintii uu lahaa habeen 26kii June baynu qaadanay konferi wayna ka dambaysado 2 July bay qaadatay luuliya aan jabuutina waxay qaadatay 27kii innaga ugu horeeyney calan la qaato maanta waxaan maaha inaynu gooni sutaaga Soomaaliland ee horaan nubaanu waxaanu nahay gobolka Soomaaliya ayn iyo ayn Soomaaliya ayn iyo ayn iyo ergab horaanuba u taageernay anagu taanood sida qiimaha leh ee dareenka shacabka ee aad isugu soo baxdeen ee aad ugu muujisay shucuubtiina aad ugu muujinaysan qadiyadiina aad ugu muujinaysaan taageerada aad u haysaan madax bannaanida iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idiin sheegayaa cid waliba sida ay wax u goosato ama sida ay wax u doontay wax u heshaa Soomaaliland marka la yiraahdo innaga iska leh xornimadii Soomaaliland ama ka bilaabatay geeska Afrika waxay ka bilaabatay dhulka daraawiishta waxay ka bilaabatay sool Soomaaliland cidina kama sheegan karto maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin weyn waa Ilaahay mahadi Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna isugu keenay nabadgelyo inaga u dabaaldegayna oo taageerayna oo muujinayna shucuurteena qaranimo iyo madaxbannaanideena dal inagoo muujinayna waa Ilaahay mahadi si nabadgelyo ee xafladdu inoogu qabsoontay inoogu socoto waxaanu kaga faa'iideysanaynaa haddaanu nahay ciidanka buluuska jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sool shacab weynaha waxaanu sheegaynaa nin aan idii furi doonin yuu saydii rarin yaani lugoyn dulbaanta intii la lugoynayay waa la lugoyay maanta qaranima loo taagan yahay dowladnima loo taagan yahay dowladnimada ninna looga hamran maayo ninna laga bari maayo raxmatullaahi wa barakaatuh walaalta marka ugu horeysa waa inaan ogaanaa ummad waliba taariikh bay leedahay qaranka distoorkiisu waxa ugu horeeya uu xuskanayaa waxa weeye halgamadii qarankan ka soo dhacay oo ka soo halgamay oo ugu horeeyo halgankii daraawiishta hadii jeer halkan marka aynu joogno deegaankan ama deegaanka kale waxay moodaano hadda hadallada aan maqmaqlaynaa halkan la inagama xigo halgankii ugu dheeraa ee qarankan waxa uu ahaa halgankii daraawiishta waan ka xumahay hadalkii meeyarkii magaalada Burco ka soo yeeray marna wasiirka daaxilka ah oo meeyaradan xukuma marna Burcaawi baan ahay xaal baan ka siinayaa reer Sool kelmadda meeyarkana waxaan ku amrayaa inuu xaal ka bixiyo sida aynu la soconno maanta ilaa shalay dhammaan gobollada reer Soomaaliland waxay u dabaaldegayaan taageerada arrinta baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday waxaynu la soconnaa oo isweydiinaynaa arrintani maxay ahayd horta uu hoggaaminayay ninka xildhibaanka ah ee wasiirka gaashaandhigga ka ahaan jiray dowladda Ingiriiska ee la yidhaahdo Gavin Williamson oo sawirkiisa haysataan qadiyadaasi waxa weeye waa markii ugu horeysay ee doodinta leeg laga aqbalo inay gasho ajendaha baarlamaanka Ingiriiska
sidaan la socotaan baarlamaanka dalka ingiriiska ee Soomaaliland gumaysan jiray waxa weeye waa baarlamaanka ugu daada weyn la adduunka barqad maxamed barqad nooli telefishinka caalamiga ee CBA magaalada Sanaad